dowladda soomaaliya ayaa si weyn u daneyneysa in ruushka uu safaarad rasmi ah ku yeeshto magaalada muqdisho sida ay qortay warbaahinta dalka ruushka soomaaliya ayaa usoo jeedisay ruushka inuu safaarad rasmi ah ka furto magaalada muqdisho sida ay sheegtay warbaahinta dowlada ruushka ee r i a oo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya danjire axmed macalin fiqi ruushka oo afartan sano ka hor muqdisho kulahaa adeega diblomaasideed ee ugu weyn gobolka geeska afrika iyo halka keliya ee ku taalo badweynta hindiya ee safaaradka uu ku lahaa ayaa dhowaan soo bandhigay inuu doonayo inuu sare u, -so inu inu -u qaado xiriirka soomaaliya tallaabadan ayaa timid kadib markii uu bish yimay eesanadkan uu muqdisho soo booqday safiirka ruushka ee soomaaliya ufadhiya danjire makaa-il galafanof kaasi o aan degnayn muqdisho